kuwa doonaya sanad ama lix bilood oo extension kula raba waa kuwa aan ka talinaynin sharaftaada taariikh hoggaamineed aan ka talinaynin weeye xildhibaan barkad jaamac batoon ayaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inaanu baabiinin taariikhdiisa hoggaamineed waxaanu ka digay muddo kororsi uu ku sameeyo muddo xileedkiisa xildhibaan barkad jaamac batoon ayaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland u soo jeediyay inuu doorashada madaxtooyada ku qabto waqtigii loo asteeyay 13ka November xildhibaan barkad oo arintaas ka hadlayna waxa uu yiri madaxweyne doorashada waqtigeedu ku qabo sharaf bay ku tahay taariikhdaada anigu nacab kuma yihiin nasteex baan kuwa taariikhdaada hoggaamineed waxa kuugu suntan bog koste inaad doorasho wanaagsan aad qabatay taariikhdaa iska baabin kuwa doonaya sanad ama lix bilood oo extension kula raba waa kuwa aan ka talinaynin sharaftaada taariikh hoggaamineed aan ka talinaynin weeye shan sano ka hor xukuumadda madaxweynuhu waxay timid caasimada bilaabiya shan sano kadibna caasimada bilaabiya bay tageen maxaa isbedelaya noloshii aadamaha noloshii muwaadiniinta caafimaadkeenni baan la soconnaa saxaafaddii baanu la soconnaa heerkay marayso war xukuumaduhu ama dowladuhu waxay damaanad qaadaan nolosha muwaadiniinta iyagu cadow iyo wad kuma noqdaan waxa la ysku hayaa maaha wax kale waa doorasho madaxtooyo doorashada madaxtooyada mas-uuliyaddeedana waxay iskaloo miiskiisa ay saaran tahay madaxweynaha war madaxweyne doorashada madaxtooyada qabo waxaasu oo ladhi ay ka kacayeen waa intaasu xuquuqaha dastuurku damaanad qaaday ama banaanbax isu soo baxa ha noqoto cid hor istaagi karaysa ma awoodda shacabka cid hor istaagi karaysa ma jirto nabadgelyada ummaddana cid waxyeelayn karaysa ma jirto biiska koowaad ee noloshuba waa nabadgelyo cidna ka aqbali mayna taa annaga ku horkacayno nabadgelyada ilaalinayna annaga ku horkacayno xuquuqda dalkan ee doorasho ilaalinayna midhaha doorashada Soomaalilandna waa annaga waajib bayna nagu tahay dal baan u dhaaranay oo diin baan u dhaaranay oo dastuur baan ku dhaaranay oo dadkaan u dhaaranay intaanu ku dhaaranayba barta annagu waxaan iyada ahayn kaga shaqayn mayno guddida diiwaangelinta ururadu waa juuri maxkamadeed waxbay kala xukumayaan adduunyadan lama arag garsoore maxkamadeed oo xisbiya raggii bartan lagu dhaarinaya tv-yadaad ka arkayseen iyagoo xisbiya u ololeynaya de horta rabshad cid bilaabaysaa ma jirto nabadgelyada dalku cid kastaba iyaday waajib ku tahay in la ilaaliyana iyaday waajib ku tahay xukuumaddii baa laga baryayaa war wixii waajibka dastuuriga ahaa fushada madaxweynihii baa laga baryayaa qodob dastuuriya ha jabinine war madaxweyne sharciga ku soo noqo doorashadii aad dalka ku timid madaxweynuhu de qasabna kumu yimin 80,000 cod baan ku helay buuri bartaase ciriyi ciddii la tartamaysa faysal uu ku jiraya mareen danta dalka iyo dadka ka mareen cidna cid qasab kuma iman karayso qof reer kuma saari karayo kursi reerna kursi lagagama kicin karayo magacood waxaani waa nidaam doorasho oo dastuurkeenu jideeyay war madaxweyne fulun bay baashu taagantay xamse xayid wararka lantaafka soomaaliga c b a t v hargeysa